Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal mar kale ku soo dhawaada barnaamij kale oo ku falanqayn doona xaaladaha waddanka Itoobiya gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo dagaalada garbaciisa ka socda ayaan barnaamijkan si gaar ugu eegi doonaa iyo ka hadalka ciidamada deegaanka Soomaalida ee gobolada waqooyi ee waddanka Itoobiya loo diray oo ay mas'uuliyiin kala duwan oo deegaanka Soomaalidu ay ka hadleen. Waxaan ugu horeynaynaa ka hadalka golaha deegaanka ee dawladda deegaanka Soomaalida iyo xubno ka tirsan wasiirada oo ka hadlay arrimaha la xiriira garbaciise. Dagaallo kala duwan ayaa ka socday maalmihii la soo dhaafay halkaas. Waxa ayna dagaaladani ka bilowdeen kadib markii xoogagga canfartu ay dad shacab oo iska baraad la ku soo weerareen degmada Garbaciise ee gobolka City. Dhibaatooyin kala duwan ayaa dadkii shacabka hooyooyinkii iyo carruurtii loo geeyay. Waxaana halkaasi wararku sheegayaan in dilal aad u fool xun ay ka dhaceen. Waxa ayna sheegayaan inaan loo sii dulqaadan doonin mas'uuliyiinta deegaanka waxa ay canfartu halkaasi ka sameynayso. Dawladda deegaanka Soomaalida ayaa ku eedeeyay dagaalkan maamulka canfarta oo ay sheegeen in dhibaatadan iyagu ay ka dambeeyaan marar kala duwan oo arrintan laga hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadda wax isbedel uusan jirin. Xoogagga canfarta oo dhanka kale ta madaxweynahooda Hawaale Arba uu sheegay in dhibaatooyin ay xoogagga TPLF u geysteen. Madaxa qulinsaanka Itoobiyana sheegay in ilaa iyo 700,000 ay ku barakaceen gudaha deegaanka canfarta ayaa waxa ay miciin bideen in ay dhinacan u soo hujumaan oo dadka shacabka iyaga oo biya raacin haya dagaalada Itoobiya ka socda ay dhibaatooyin kala duwan u geystaan. Wax laga xumaado ayaa halkaasi ka dhacay sida baraha bulshada muuqaalada lagu baahinaya ay muujinayaan. Dad maxas ayaa waxay la xun loo geystay hooyooyin iyo carruur ayaana kamida. Wax alla wixii halkaasi yaalay ayay bilileqaysteen oo dhammaantood ay qaateen. magaalada meelo kamid ah ayaa lagu soo warramayaa in ay gubeen. dadka shacabka ayaa baraka xoogan oo soo gaaray halkaasna isaga baxsaday. ciidamada militariga halkaas ku ag dhawaa iyaga laftoodana lagu eedeynayo in dagaalkan ay qayb ka yihiin maadaama ayna sidii loo baahnaa uga qayb qaadanin kana difaacin dadka shacabka ah ee deegaanka Garbaciise Soomaalida xoogagga canfarta ayaa waxa ay iyagana qaarkood ku carareen inkasta oo markii dambe halkaasi laga soo qaaday lana keenay deegaano kale oo isla deegaanka Soomaalida waliba gobolka City oo ka tirsan waana qaar ka mid ah degmooyinka kale ee canfartu ay muranka gelinaysa deegaanka Soomaalida ka tirsan. Waxaan u gudbi doonaa qaar ka mid ah amaba sooyaalka taariikhda ama waxyaabo la xiriira soo jireenkii iyo dhacdooyinkii arrimahan ku saabsanaa iyo soo jireenka dagaalkan Soomaalida iyo canfarta ee deegaanadan balse inta ka horeysa xukuumadda deegaanka Soomaalidu waa ay ka hadashay. Waxa ayna sheegeen in maamulka canfartu uu ka dambeeyay dagaalkan. Maamulka canfartu si toos ah arrimahan ugama uusan hadlin laakiin waxa jiray kulamo kala duwan oo khadka teleefanka iyo si cadba amaba si layfaba ay u kulmeen qaar ka mid ah madaxda labada dhinac si arrimahaasi loo joojiyana ay ka wada hadleen xasiloonidana loo xoojin lahaa. Waxa kale oo madaxda deegaanka Soomaalidu ay sheegeen in ayna marnaba u dulqaadan doonin dadka shacabka deegaanadaasi ku sugan ay difaaci doonaan. Waxa ay sheegeen in ayna wax suurtagal noqon doonin gabi ahaanba waxa halkaasi ka socda. Waa ay ku tilmaameen dhibaato weyn oo muujinaysa cadaawad xun oo dadka halkaasi degan loo qaba maadaama xasuuq hooyooyin iyo carruur loo geystay lana gowracay taasi oo ah mid aan marnaba loo dulqaadan karin. dadka shacabka qaarkood waxa ay sheegayaan in ciidamada militariga ay hore ugu digeen ayna sheegeen in ay iyagu halkaasi ka tagayaan canfartuna ay layn doonto waliba maamulka canfarta kala hadleen ay dadkan shacabka iska daayaan odayaasha deegaankan ay kala hadleen arrimahaasi inkastoo warar rasmi oo xaqiijinayo dhinacyada ka soo baxayaan jir laakiin warar arrimahaasi la xiriira oo xogo hoose oo helay ayaa jira. Wasiirka ciyaaraha dawladda deegaanka Soomaalida oo arrimahan ka hadlayay waxa uu sheegay in marnaba aysan u dulqaadan doonin in shacabkooda dhibaatooyin kale ay soo gaarto. Waxa wasiirku dhanka kale ta difaacay ciidamada ay u direen gobolka waqooyiga waddanka Itoobiya iyo dagaalada TPLF lagu jiro ee huwanta amxaaradu hogaaminayso ay ku taageerayaan. waxa uu sheegay in xaaladda guud ee deegaanka Soomaalidu iyo waliba waddanka Itoobiya ay tahay mid uu deegaanku qayb ka yahay taasina ay muujinayso in mar walba dagaalada iyo waxyaabaha kala duwan ee dhibaatooyinka waddanka lagu wada ama lagu burburinayo laga qayb qaato. arrimahaasna waxa ka hadlay wasiirka ciyaaraha. waxaa kale oo magaalada Nairobi kulan kula yeeshay jaaliyada dawlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda wasiirro kala duwan oo ka soo jeeda dawlad deegaanka waxa hogaaminayay Faruq Warfa wasiirka madaxtooyada ee dawlad deegaanka waxa kale oo kamid ahaa wasiirka qurba joogta iyo maalgashiga waxa kamid ah wasiirka xanaanada xoolaha waxa kamid ah wasiirka jidadka waxay wasiiradaasi afartii u yimaadeen inay la kulmaan bulshada dawlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan magaalada Nairobi kulankaasi markii ay ka hadlayeen mas'uuliyiinta oo ku sugnaa safiirka wadanka Ethiopia ayaa waxa ay sheegeen in xogaga TPLF waxa Ethiopia ka wadaan uusan ahayn waxaan loo dul qaadan karin waxa ay sheegeen golahaasi wasiirada ee ka tirsan dawlad deegaanka Soomaalida in ay qayb ka noqon doonaan dagaalka qasabna ay tahay inay qayb ka noqdaan ayna taasina bariya ahayn maadaama wadankii laga mid yahay dhibaatana ama balaayo inta ayna ku soo gaarin baa la iska moosaamaahmaadaasi ay adeegsadeen waxayna sheegeen hadii loo baahdo in ciidamo kaleeto iyada oo wada tashi iyo waliba taxadar aad u badan la gelinayo ay ciidamo kaleeto halkaasii loo diri karo hadii loo baahdo waa sida ay sheegeen waxay sheegeen maadaama ay wadankii kamid yihiin dhibaatana wadankii ku soo fooleedahay inay difaaca wadanka qayb ka qaataan codsiga ra'iisul wasaaraha ka jawaabaana inay ahayd mid muqaddasa safiirka wadanka Ethiopia oo fadhiya wadanka Kenya oo isagu dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu aad u dhaleeceeyay xogaga TPLF oo wargagixiso ku tilmaamay waxa uu safiirku sheegay in dagaalka dawladda Ethiopia ay ku jirto uu yahay mid sharciiga lagu saramarinayo ama ba sareynta sharciiga lagaga shaqeynayo waxa uu sheegay in dagaalku sii socon doono inta TPLF ay dhibaatooyinka kala duwan ka wado gudaha wadanka Ethiopia ninkan oo la sheegay inuu isaga laftiisu qoomiyada dikrayga ka soo jeedo safiirka Ethiopia Kenya weeye ayaa si weyn ugu dheeraaday dhibaatooyinka ay dadkooda u geysteen ama ba dadka tikrayga u geysteen xogaga TPLF waxa uu sheegay inayna tikray oo dhan ka wada turjumaynin ee ay yihiin koox yar oo danahooda gaarka ah wadata kulankaasi oo aad u ballaarnaa dad shacab oo mas'uuliyiin kala duwan oo hore xilal uga soo qabtay deegaanka iyo odayaal dhaqameed iyo aqoon-yahan iyo ganacsato ayaa waxa ay la hadleen su'aalo kala duwan iyo xaaladda deegaanka iyo talooyin iyo canaan qaarkeed waliba aha ay u jeediyeen golaha wasiirada golaha wasiiraduna si aad u qurux badan ayay u soo dhaweeyeen arrimahaasi waxa ayna sheegeen wax badan oo wax laga qabtay iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay doonayaan in isbedel lagu sameeyo lagana shaqeeyo sida ay hadalka u dhigeen golaha wasiirada ee wadanka Ethiopia ku sugan aan idhaahde dawlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan magaalada Nairobi kulamadana ka wada waxa ayna halkan u yimaadeen fidinta mabaadiida iyo waliba hanaanka uu wado madaxweynaha deegaanka oo ay sheegeen inay iyagu rabaan inay system dhaxalgal ah oo la iska dhaxlo uga tagaan ayna ka bedelaadaan xukuumadihii horeed balse arrinta ugu culus ee dawlad deegaanka hadda saaran ayaa waxa ay tahay arrinta garbaciisa oo la doonayo inay si weyn wax uga qabtaan dadka qaar baa waxay ku dhaliilayaan hogaanka dawlad deegaanka Soomaalida in sidii loo baahnaa aysan uga hadlin tan iyo ku dar madaxa aqalka federationka Aadan Faarax oo isagu gobolka City marka la fiiriyo saami ahaan amaba ku jooga kursiga uu ku fadhiyo iyo sidoo kale to inkastoo deegaanka Soomaalidu wada uu ku fadhiyo laakiin gobolkaasi u dhashay markii horena ah madaxweyne ku xigeenka dawlad deegaanka Soomaalida iyo mas'uuliyiinta kale to madaxweyne ku xigeenka hadda jooga madaxweynaha golaha wasiirada dhamaantood waxa ay dadka qaarkood ku dhaliilayaan in arrimahani ay yihiin kuwo ay ka gaabiyeen laakiin talada waxa ayna ku darsanin xaaladda Ethiopia hadda ka taagan iyo waliba nin aan toos ku soo aadaynin dibindaabyo iyo dabamarayn kugu soo galaya iyo dhibaatada ay leedahay waxa kale oo meesha ku jirtoon rabaa inaan iyadana sooyaalka arrinta dagaalada la xiriira garbaciisa muddo ayay soo taagnayd waa sanado badan oo dhibaatooyin kala duwan ay dadka shacabka garbaciisa wajahayeen maamuladii kala duwanaa ee dawlad deegaanka Soomaalida ayay dhibaatadaasi soo haysatay marar kala duwan ayaa shacabka mar walba weeraro lagu soo qaaday waa la kala furanayay oo magaaladaasi waxa soo weeraray anfarta kadibna ciidamada deegaanka ayaa ka furanay mararka qaarkoodna way iskaga tagayeen kulamo kala duwan ay dawladda federaalka iyo labada dawlad deegaanka yeesheen waxba ilaa hadda kama aabubin kulamadaasi iyo in arrimahaasi si nabadgelyo ah oo sax ah loo dhameeyo ilaa iyo haddana xaalku halkiisii ayuu wali taagan yahay xukuumadii ka horeysay xukuumadan ee Cabdi Maxamuud Cumar ayaa deegaanadan qaarkood waxa ay raacisay dawlad deegaanka Canfarta laakiin Mustafa Cagjar markii uu yimid ayay golihiisa fulinta iyo baarlamaanku arintaas iyada ka laabteen waxayna sheegeen deegaanadan inay yihiin kuwa iyagu iska leeyihiin cid ay siin karaan ama la siin karana aysan jirin waana ta hadda xiisadan soo noqnoqotay ee cusub dhalinaysa waa arin u baahan in dawladda federaalka laga la xaaltamo inkasta oo bilihii horeeto amaba sanadkii aan ka soo gudubnay dagaal halkaasii ka dhacay dawladda federaalka oo tagtay iyo labada maamul heshiisyo kala duwan oo la soo wada galay ay jireen laakiin aan waxba ka aboobin dhinaca dawladda federaalka Soomaaliya aan idhaahday dawladda federaalka Itoobiya aad moodo inuu ka socon waayay gabi ahaanba markii arrimahaasi la fiiriyo marka arrinta garbaciise waa arrin sidaasi u soo jirtay kaliya ana kuma bilaabanin maamulkan hadda jira waliba talaabada ugu fiicnayd ay qaadeen ee lagu amaanay waxay ahayd in deegaanadan ay gacanta ku soo celiyeen waxa sidoo kale to arrimahan ka hadlay ONLF oo sheegtay inaan loo dul qaadan karin waa xisbiga ONLF ee xasuuqa dadka shacabka loo geysanayo ee garbaciisa ku sugan dawlad deegaankana looga baahan yahay inay si degdeg ah arrimahaas uga jawaabaan tan iyo kulanti dambe nabadgeliyo